iyadoo maxkamadda gobolka Marajax saaka la horkeenay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa markii maxkamadda laga soo baxay waxaa halkaas ka dhashay buuq kooban iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliland ay xabsiga dhigeen xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdullaahi Daamir. Intaa ka bacdina waxaa saxaafadda la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo tilmaamay wixii ka dhacay maxkamadda iyagoo sheegay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani dhaawacyo loo geystay halka xubno kalena xabsiga loo taxaabay. Iyagoo arrimahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen ay ahayd oo keliya xisbigu inuu muujiyo dareenkiisa iyo cadaalad darrada muddada 20 cisho iyo dheeraadka ay ku xidhan yihiin xubnaha xisbiga ka tirsan ee dacwadoodina maanta la bilaabay dhageysigeedii la bilaabay iyadoo runtii aanan wax eeda iyo dhibac aanan ka sheeganaynin garsoorkii iyo sida ay u socotay maxkamaddu aanuna rajaynayno insha allahu tacaala inay cadaalad heli doonaan. Baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro ciidankii booliisku ay maxkamadda soo weeraraan oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwada lagu dhageysanayay uu taliyihii saldhigu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan markastoo ay gacanta ku dhigaan ay xidhi doonaan xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrinta iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwada oogayay ay xisbiga u gudbiyeen isna uu amar ka bixiyey in arrinta iyada ah aan wax tallaaba laga qaadin. Xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen Cabdullaahi Axmed oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa waxa ka muuqatay taliyaha saldhigu inuu ahaa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka taliyaha hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo uu magacaabay iyaguna runtii waxa dhacday markii aanu maxkamaddii isnaad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan rasaas badan ridaan qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka xogeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay. Cadaalad un baanu ka filaynaa garsooraha qaadayay kayska taa haddaan intaa kaga tago saaka maxkamadda gudaheeda hanjabaad baa ka dhacday. Maxkamadda gudaheeda mas-uuliyiintu u xil saarayd inay ummadda ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ummadda ilaaliyaan xuquuqdooda ayaa hanjabaad kaga dhex dhawaaqday maxkamadda gudaheeda. Hebelow haddaad dabadda u baxdo intaasaa dhaaray iga tay haddaan katiinad kugu jabin weydo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa filcelinuun, waa filcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan qof aan weli xeer qodob xeer jabin hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn waanu fuliyo dee saxaafaddu way arkaysa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.